أكبر الله أكبر الله أكبر دبكا قبصدي سوقني واهين وحا او بلامي حالي سيدي دي في دمو اما با سيدة ديگان دقار لوغي يقان لبدي ساعة وحا او سعودا كدوان لبي اتمن ساعدود إما كوال للدمية قيبة كميدا مركا قيب للدمية بواحد مدائن قيب كلاي حطنا أي دب أصو خرايسو عيدا ماذا دمدمسكا عيدا ماذا بوريسكا ملتريقا يا قيبها كالدوين عيدا ماذا أي يقو إلا حالي إلا ساكا وحاي دادالو قتران إلي دميان دبكاني madaxweynuhu waxa uu sheegay in hal milyan uu ugu gargaaray dadkani ku caydhoobay ganacsatada ayaa halkani waxa ay murugada kula qaybsanayeen shacabka ama ganacsatada ay hantidu halkani kaga baabaday alxamdulillahi rabbil caalamiin sida la sheegay aad iyo aad baan uga tacsanaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gurootay oo malaayiin doolar ah oo aynu garanayno waqtiga ay ahayd oo safarkii rabadaantiiyo ciidda ugu weynaa ilaahay ayuu nina baryaynaa inuu sabir yeelaan ka siiyo cawil khayr qalan halkoodii hal soo dhow waxaa kaloo ilaahay mahadiya inaan dadinayee dhiman waxaa kaloo ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin 82 qof baa ku dhaawacmay 9 baa dumar ah waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantii ku jirtay ee ama neef qabatuuray ama dabka filinkii soo gaaray hal qof baa baal qariibay baa hoose qariibay oo ahaa dadkii soo gurbanayay oo dooxa soo marayay dhaawaceen musaasu khafiifu yahay ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadka hadduu nool nool yahay adduun waa dhaqanayna maanta waa bishii roodaan bayda filina britain ahay khayrkeedu ha ina siiyo masiibadan ay ahay cawil khayr qaba ha inaga siiyo ilaahay intii dhibaato ha u naxariisto inta nool lah ilaahay hagu daba naxariisto dhammaanteen ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo inuu abaaraha inaga jabiyo dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee seher barar kale ee alaabta la kala waayay dhibaatadiina ilaahay inuu naga khiriyo inu ka baryeena waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka somaliland gurbadkii ay sameeyeen xalay gaar ahaan dadweynaha hargeysa ciidamada dhammaan dadka oo dhan waxaan si gaara usoo hambaryeynayaa booyaha nimankaa oo xalay xoolahoodii iyo naftoodood ku soo tarwaxayu waan ciidamin nin walba meel soogo lahayn meelay gaari karayn laakiin nin waliba sidaas keenay hadduu gaarigiisa gubanayo iyo hadduu shidaal tahay biyuhunbu soo qaadan karay marka dhammaan dowlad ahaan inagoo isku duuban ayaa xalaalka looga taagnaa xaalayta waa habeenmida lamida waan inaga muuqatay halkan waxale waxaan uga joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba soomaaliyeed baynu ahayn marka dhibaato dhacday waa inoo saa mar walba marka nabadda la xirtamaa maantana waxaynu doonaa gobolkii intaa waxay dheer ilaahay waxaanu ka baryaa rabaantana inuu noo barakeeyo guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddinka lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aad ah xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka hal milyan oo dollar ayuu saako u soo doonaysaa gurmadaas inuu kula gasho wixii dadweyne la qabanayo dhammaan wixii maalqabana wixii guloona waxaan ka doonaa hadalka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha rajaarka nahay oo midala soo hadlay idinla soo gurmaday dhammaantood inuu soo tacsiyeeyey madaxweynayaashooda ina soo hadleen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu aad si gaara ugusoo mahadnaqaynaa kelinka shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo dira xalay oo nala qada qaabtay dadka gobollada dhowba dhow hargeysa ee baruure iyo gabri iyo cuudan iyo jaale iyo intii soo gaadhaba iyo qaar dhowaan soo gaadhaba waa loo mahadnaqayaa waa tiinu dhexaysay waa tiinu soomaalida ku dhisanay sida loo sheegay hargeysa waa dhisana waanu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baanu dhisanay ka warwari maayo oo dhisan markaynu soo tagno ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh secer barar kale dagaalada adduunka inu saameeyey inaga dulqaado waxaanu isku ognahay midnimo iyadoo nagu gurmano walaalayeenu wali wax tari karaayo iyadoo nagu dira ay noo dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno dowladda hoose iyo arrimaha bay waxay faray yihiin inay qorshaha sameeyaan bacadlaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiiriga waanu aragnay waa arrina intaasaa nooga filan amar baa lagu fulinayaa in badan baa lagu soo jeeda talaa la wadaago si aha la yeelo dadkuuma arkaan dhibaataa weyn hadda wixii dana wasaaradaha ku shaqaala waa fulin waxaan doonayaa inaan nala qaataan oonu dib ugaa ula waraabsano kuwa aan gudanin iyo kaa gubtayba aad iyo aad bay mahadsantihiin
kumanaan shalay ganacsato ahaa oo milyaneer ah ayaa maanta Hargeysa ku ceydhoobay Aydaruus Maxamed Aynaan Goobjoog gudaha magaalada Hargeysa.